maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa amro dul ligay kambaniyada ka howlgala deegaanada maamulka koonfur galbeed kuwaasi oo ah inay iska diiwaangeliyaan xafiisyada laga dhiibo shahaadooyinkaasi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta koonfur galbeed soomaaliya axmed nuur sheekh maxamed ayaa sheegay in kambaniyada horay u haysteen dukumiintiyo cusub kuwaasina ay ahaayeen kuwa ay ku shaqeeyeen, hase yeeshee la keenay kuwa cusub. Dhammaan kambaniyadana looga baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan xafiisyada laga dhiibo dukumiintiyadaasi. Waxaa horey u jiray in kambaniyada ka howlgala koonfur galbeed ay haysteen maaragtay shahaadooyin hore oo shaqeynayay, guud ahaan waa la bedelay system cusub oo runtii aada iyo aada loogu baahnaa oo muddo laga shaqeynayay ayaa lagu bedelay. Marka waxaan iyaduna inay iyagoo waaxdu ay waqti iyo mandate u qaban doonto ay lagu baraarugsanaado inay wixii horay u jiray unan ahayn wax shaqayn doona ay lagama maarmaan tahay inay cusboonaysiistaan kuwa horey u haystay, kuwa aan haysaninna inay qaataan dokumentigan cusub oo u fududeynaya howlahooda shaqo ay qabanayaan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.